waxaan rabaa oo kale inaan idinla wadaago oo aan idiin cadayno waxyaabihii yararka ah oo maanta ka dhacay airborka airborka aadan cabdulla cusmaan waa wejigii iyo imajkii uu dalka uu lahaa airborka caalamiga airborka ugu weynaa howlihiisa iyo shaqadiisa waxaan u baahanahay inay la noqoto mid soo jiidasho leh hadday tahay mid caalami iyo mid gudahaba meel dadka soo jiidato oo qurux badan oo bilicsan oo nidaam iyo wanaag uu ka muuqdo wax kasta oo arrintaas wax ka duwan keenaya mas-uuliyad ayaa naga saaran inaan ka joojinno oo aan ka xalinno marka waxaan rabnaa inaan halkan uga ballanqaadno umadda soomaaliyeed waxyaabaha maanta shaqaaqadaas yartaa oo kale oo dhacday inaysan dib dambe aysan uga soo noqon isla markaasna ashkaastii waxaa laga yaabaa dad aan munaasib u ahayn inay meeshaan oo kale inay ka shaqeeyaan inay maxaa la yidhahdaa hawshaas inay si aan ula ka ahayn ama si aysan ugu talagelin inay uga dhacdo laakiinse waxaan rabnaa inaan ballan qaadno inaan hawshaas waxyaabahaas oo kale inaysan meelaha u ah waddanka iyo muuqaalkiisa iyo milicdiisa meesha muhiimka u ah inaan dad noocaas oo kale inaysan ka shaqeyn oo aysan joogin dadkii maantay aan isleenahay waxyaabahaas shaqaaqooyinkaas yararkaas sababay u ahaayeenna run ahaantii waxaan haddaba gacanta ku haya hay-adaha amniga oo howlahan shaqada ku leh iyakana tallaabooyinka ku habboon oo sharciga iyakaa ka qaadi doona marka waxaan rabnaa inaan airborku hawshiisa sidiisiiba u socota wax mushkila iyo caqalad iyo wax yar oo istaaga inaysan soo gelin waxaan rabnaana airborka iyo hay-adaha kale oo anigu hadda mas-uuliyadoodana saaran tahay inay ahaadaan hawshoodan inay sida ugu muhiimsan inay u gutaan arrimaha duulista iyo airborradu oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo dalka soo kabashadiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan qeyb weyn ka qaadanaya waddanku horumar fiican ayaa laga gaaray sidaad la wada socotaano maantay maxaa la yidhaahdaa soomaaliya waxay kamid tahay waddamada east africa qeybahooda ugu mugga weyn dhinaca hadday tahay airborrada ama culayska ama diyaaradaha imaanahay siday yihiin diyaarado fara badan ee hadda international ay waddanka usoo yimaadaan kuwo fara badan oo kale inay saf ugu soo jiraan ay rabaan inay yimaadaan marka ma rabno in muuqaal xun oo munaasib u ahayn in laga gudbiyo cid kastoo waxyaabaha sahli kartana inaan ka hortagno oo si muglo wanaagsan inaan uga hortagno marka waxaan leedahay oan rabnaa inaan idinla wadaagno inay hawshaas aysan ahayn sida loogu buunbuuninahayo baraha bulshada iyo wax udhotoon inaysan ahayn airborkana wax mushkila inaysan ka jirin shaqaaqoonkaas carqaladahaas yarkaahoo maanta iyo waxaas yarkaa waqtigaas yarkaa dhacayna haddii ila yihahdo waxaan idiin ballan qaadno inaysan dib dambe aysan usoo noqon oo aysan dib dambe u dhicin